السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان في شؤون الحياة. الله سبحانه وتعالى أيام أهله بفضله ومنه وإحسانه وحان مغلي نين دغبلو اللي يهي يدد اي غربيين إن مال باب لغا انت سو استاجين أيوك ولا نبان لك حرثي مجرم أن أغان ودن بلها إن مال بابلي خير هذان هوية داون هوية داون هوية داون هل غف ودن بلها هل غف ودن بلها هل غف أو شيقال سو بركعي كارن للاي دوودو كدولي هبر قدر حسوقي كحان دالك سو بحيي كمانان يو كمانان داد هوية نلاي iyo kumanaanka loo soomaaliya ciddiisiina sidii orgi jar ah inta la dhex yimid ayagoo dhex taagan dhagta la qabsaday xataa ka difaaci waayey hawiya down hawiya down in macnaha maraykan laga yiraahdo su-aal aan u baahanahay afkaas ma aqaani in la ii fasiro aanan ka doonayo dadka soomaaliyeedu hawiyaha ee maraykan ka degan codsi aan u dirsanayo in warkaas jawaabtiisa iyo fasirkiisa la isoo siiyo waayo waxaan meesha usoo galay waana fariin ku socota soomaalida maraykanka degan waxaan rabaa marka inaan idhaahdo war hawiya down macnaha maxay ku mutaysteen bal dhegeyso waa gartay waxa waaye cabdi waa inuu banaanka yimaadaa cabdi waa inuu banaanka yimaadaa cabdi waa inuu banaanka waa cabdi iley waa daalim waa mujrim waa xasuuqe sare waa nin dadkii baabi'iyey hawiya down down hawiya down dhaballe waa la soo istaagaa nimayow dadkan ma daroogeysan yihiin ma waxay banaanbaxay usoo baxeen may garan waayeen banaanbax ay usoo baxeen ma waxa u ahaa hawiya down mise waxay usoo baxeen cabdi iley etoobiyana naga qabsatay oromaa naga qabsatay noo soo daaya xataa waa difaaco waayeen xataa laba nin kuma dhiman firi jigjiga loogu dhex yimid sidii orgi jaraha dhagta la qabsaday waa la kaxaystay waa lala tegey waa difaaco waayeen waa ku dagaali waayeen dad difaacdii dadkoodii dad difaacday ilmahoodii dad inta dhexdooda la yimaada aanina laga dhex qabsanna waa cayayan hawiya down marka waxaan rabaa soomaalida hawiyaha ee maraykanka joogta inay kelmadaas noo fasiraan aniga waa fahmi waaye aniga dalkan markaan imid finland waa la isu-aal qabiilkee taa la yidhi waxaan ahay aniga nin hawiya ayaan ahay waa laga qoray jag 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 yaa ka tahay hawiya heraba habeelgeenaanka ahay waa laga qoray jag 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 yaa ka tahay waxaan ka ahay cayr waa laga qoray jag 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 dalkan markaan soo galay aniga waxaan ku soo galay inaan hawiye ahay habar gidan ahay cayr ahay finland way ogtay waa igu qortay xali waxaan maqlay hawiye down down hawiye down down marka macnaha dhulka maan isku tuuraa hadda oo down maan nahay waxaan rabaa inaan su-aalo hawiyihii maraykanka joogay oo minnesota iyo minneapolis joogay hadda maanta ma dhulkay yaallaan mise waa soo jeedaan in aan ogaado waan rabaa laba waxaan rabaa maxaa kalifay in haddii nin madaxweynaha hawiye noqdo looga bannaan baxo minnesota haddii nin firi ninkii kusoo duulay muqdisho cabdulla yuusuf waa haliyey tigray keenay haliyey way ninkii la dhihi jiray ninkan cabdi iley hala shadaalaysto hala barisaysto buruq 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 caqli iyo xigmad ninkaan lahayn soomaalinimada ninka ka tegey etoobiyan baan ku faanayaa ilaahay baa etoobiyan iga dhigay ilaahay etoobiyan iga dhigaa mahadle ninkii lahaa in maantay loo caayo dad karaamaya dhibba leh dad qiimo leh dad tiro badan dad culumo leh dad sharaf leh dad soomaaliya laga yaqaano dad millionis and millionis and millionis ah in loo gafo oo hawiya dhown bablig lala soo istaago arrinkaas iyadaa waxay u baahan tahay jawaabi u baahan tahay waxay u baahan tahay in la su-aali u baahan tahay waxaan su-aalayaa soomaalida hawiyaha ee maraykanka degan inay arrinkaas iyadaa ka daba tagaan ama waxaan rabaa in maraykanka uu noqdo meel qof kasta oo hawiya ou down yahay oo dhulka yaallo
وفرسو دقبلو وهو مريخن كتجي هوية هوية دي كفصدي هوية اسود دي وافكي ما لقب صدي بنتي بنتي بقى افكي لقب صدي انترفيو على لغوصة ميستي هوية اسود كفصدي جنرال عديدة اسود كفصدي هوية تلك هي غاتي هوية وحي غاتي وحي سيدي اللو دي مركز دمر هنا وغاتين بنتي هون وغاتين سيدا اوجد وعلى الربا سومالي دا مريخن كجوكتو هوية إني هرت اوجدان معناها مركي اللي واي سومالي ما اللي قد دورو واي مركي شرفتو دي الالو واي markii qiimahooda la ilaali waayey markii nin Itoobiyaan inta laga baqay nin hawiya la soo aaday oo xuquuqdiisii lagu tuntay oo asaga lagu dul nool yahay oo baarasayd lagu yahay oo haddana la cayayo ee haddana la rabo in adoo Mareykan jooga inaad dooratid nin duqbula way qaraabo yihiin oo jaalla daarooda waxaan rabaa marka walaalaha daarood ma laga yaabo horta walaalaha daarood in inta soo jawaabaan ay yiraahdaan hawiya maxaa lagu gafay maxay yeelay waxaan waa ka siman yihiin gabadha ay soo wacday markaasay tiri abi axmed aan la haystaaye maxaa jamaal uu ku dhaga tiri dhagaha ma ka maqasho waxba dhagaha waxba kama maqlaan dhagahooda ma maqlaan cayda hawiye dhagahooda ma maqlaan ammaanta hawiye dhagahooda waxay maqlaan gafka hawiye xasuuqa hawiye sidaa awgeed waxaan rabaa warkan iyada in meel lagu soo xiro soomaalida mareykanka joogtana ay iga soo jawaabaan war maxaa kalifay hawiye dhown war goorme ay oromo iyo tigre hawiye noqdeen war goorme etoobiya hawiye noqotay wargoorme nin la soo daynayo oo ku xiran Addis Ababa ku xiran goorme hawiye loo sheegtay xataa wax oo la isku ekaysii karo oo la iskaaga dhaweyn karo oo macquul hal rabaa laakiin cuqdad qalbiga kaaga buuxda ciidan oo kale gooyadii balaayo cuqdad qalbiga kaaga buuxda haddii ilaahay ku reeyaa ku dilay haddaad riyootid hawiye haddaad soo jeedid hawiye haddii maaragtay in hawiye uu warqado hawiye nin kasta hawiye macno leh tuug haddii ilaahay ku reeyaa mid xuma barista tuudka ay qaraabada yihiin gob weeye abdullahi yuusuf waa dadaalay ibay waa dadaalay siyaad barre waa dadaalay intii hawiye xasuuqda dhan waa laan dheer waa dad taariikh leh waa dad sumad leh waa dad magac leh hawiye qiimo ma leh gabadhoodu qiimo ma leh sharafkooda qiimo ma leh karaamadooda qiimo ma leh soomaalinimadooda qiimo ma leh babliga lala soo istaagay war hawiye dhaaw haddaan dhaho cabdiilay ma la soo daynaa ilaahay baa ku dhaar shahaada hawiye dhaaw haddaan dhaho cabdiilay ma la soo daynaa cabdi ilaahay haddii la soo daayay dadkii ow dilay soo ma joogaan adduunka soo qaraabadii ow dilay dadka walaal magaalada ma joogaan cabdi ilaahay adigu ma difaaci kartaa adiga hadda cabdi ilaahay dhawn leh maxaa u difaacan weysay xataa laba qof maxay kaaga dhiman weysay hooto rogasho ma leedahay wax ma iska difaaci kartaa sidaa ugaad waxaan rabaa walaalayaal caydii waa badatay gafkii waa badatay soomaalinimadii waa soomaalinimada qaladay noqotay soomaalinimada wax la isku isticmaalay noqotay kuwa muqdisho darad waxay ka sheegeen inta boosaaso filin ku qabteen muqdisho in maaragtay oromo lagu haysto travel agent xagga waa lagu raacaa mareykanka waxaa la rabaa inaad dooratid qof ay duqbalo u qaraabo yihiin ayaa la rabaa waxaa la rabaa muqdisho inaad dhahdid ninka jooga waa quman yahay minoritiska oo dhan waxay doonayaan inay kuwa maamul goboleedada caayaan maxay yeelay maamul goboleed ma leh qof kastoon maamul goboleed lahayn cali daacuun iyo dad lamid ah la soo adeegsanaya sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo war walaalayaal Soomaaliland Soomaaliland waa dad caqli leh Soomaaliland waa dad faham leh Soomaaliland waa dad karti leh Soomaaliland ma aha jaal hawiyo kale maaha ma la cayi karo Soomaaliland ma la cayi karo hadda hadda uu halahaa ninka maaragtay xisbiga Soomaalida Soomaali Galbeed loo doortay ee dirta hadda uu halaa nin hawiya xataa uu eelan qabaleed wanaad eeday lahaa laakiin ma la awoodo nin diray wax laga sheego dir waa soo jeedaa okiyaalo weyni wadataa saasay doorban ugu egeysaa way taqaanaa socodkooday taqaan dhaqankooday taqaan lugahooday taqaan tabartooday taqaan sidaa awgeed waxaan rabaa waxaan codsigan u dirayaa soomaalida joogta maraykanka qaasata soomaalida hawiyaha saake dhawn ma tihiin oo dhulkaa taallaan mise koraad u socotaan ma socon doonaa mise dhawntaasaan ku jiraynaa ma la socotaa hawiye inuusan xil haynin ma la socotaa saake ninka xilka hayo inuu ou nin daarooda yahay maxaa kalifay iyadoo kelinka nin daarada xilka hayo xuquuqda hawiye uu diiday muqdisho nin daarada xilka hayo xuquuqdii muqdisho uu diiday xuquuqdii galmudug uu diiday xuquuqdii hirshabeelle uu diiday in mareykanka weli ay taagan tahay in sidii nala caynayo ama isjilci ama haysjilcinin nin doonaya inuu ku dilo nin doonaya in adiga maaragtay xuquuqdaada uu dafiro ayaad waxaad rabtaa in maaragtay aad markasta aad u sheegtid sidaa ugaad waxaan rabaa war soomaalida mareykanka joogta hanoo fasina waa maxay hawiye dhawn هوية داون هنا نفسه هنا نفسه هوية داون داون هوية داون هوية داون هوية داون هوية
فري هو يا دام بل افرسو واجيتكي اد اوغيدن ولا بدايستا او دوليغاها اتوبيان كوفانيا الي با اتوبي اي غدغي اتوبي نمدان كوفانيا ولو حسا سوماليس لنهي ولا اسمه غبتان ولا اسمه غبتان ولا اسمه غبتان ولو كو ديلايا دي بري كو غبتان سيدا اوغاد وحال ربا هو يا امريكا كجوغ وحال ربا اني اركان اركا بدل كينان وحال ربا اني اركان مارتي حساب معنا لك سميان وحال ربا ان مارتي اركان لبارو وحال ربا وحي سبب ان لو اوغادو وحال ربا هدي المهاغا ilmaha mareykanka ku dhashay hadday ogaadaan hawiya dhawn inay wax normaal ah tahay mise waa kalmad soo siyaado ingiriis oo aan aqoon waay mise waa kalmad soomaali ah oo ammaan oo aan faham waay kulli dadka mareykanka jooga aqoonta iga badiye waxaan rabaa inay soo baaraan hawiya dhawn macnaheeda waxaan rabaa cabdi ilay yaa xirtay horta cabdi ilay cabdi ilay yaa xirtay kumuuse ahaa cabdi ilay kumuu ahaa muxuu sameeyey muxuu kula dhaqmay soomaalida yaa loo isee loo isticmaalay waa la isticmaalay dambiile la isticmaalay oo ahaa dambiile adduunyaa qaro ilaahay ha ku cadaabee loo haysto waay waa mujrim haleelay xuquuqdii uu xaqa u lahaa laakiin hawiye soo kii shiiqa lahaa maaha soo kii ogaaska lahaa maaha soo kii gabadha qurxoon lahaa maaha soo kii nabadoonka lahaa maaha soo kii maaragtay meel kasta dad ku soo dhoweynaya maaha soo kii gogasha soomaaliyeed ahaa maaha soo ka cid kasta taageera maaha way hawiye loo cayay hawiye dhawn dhawn wa macnaha ciddaanu ma xishooto ma xishooto ma xishooto duqbilo wageed fadhiida oo kanaaca ku soconta meesha la dhihi jiray waamo ma garanayo dhaqanka soomaaliyeed laakiin waxaa loo baahan yahay wax cid kaa qabanaysa male inaad gacantiina isaga qabataan inaad la xisaabtantaan inaad maaragtaa ka tashataan arrinka ayada in maaragtaa go-aan ka soo baxo in la ogaado arrinkaas ayada waxaa laga fiiri dowlad calankeeda la caayi kara male nin sharaftiisa karaame bini aadamkuna waa saddex qeyb waa sharaf waa karaamo waa sharaf waa dhiig iyo sharaf iyo maal sharafkaagaa lagu gafay asalkaagaa lagu gafay cirdigaagaa lagu gafay diin ahaanay gaf tahay dhaqan ahaanay gaf tahay sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho soomaalida maraykanka joogta war iiga soo jawaaba hawiya dhawn si aan u fahmo si aan u garto ciddaas aan anigu ka mid ahay in arrinkaas ay mudan tahay in kale maxaa kilifay etoobiyaanka inta laga soo cararo in aniga la yacaayo marna etoobiyaanka laigu soo wato muqdisho la keeno kii etoobiyaanka muqdisho keena waa haliyey kii dadkayga ku laayay shilabo shiiqaal soo kixiyey karin la baabi'iyey dadka kala dhibaateeyey xuquuqdii u diiday 200 qaraabadiisa meel geeyey waa haliyey waa cabdi ilay hala shidaalaysto hala bararaqaysto aniga waa saas warnimaya waxaa la rabaa marka arrinka ayadaa maarta inaan ka hadalno rag iyo dumarba ishiisa laga arka ushiisa lagu tuma doqonta waa annaka dhaqan xumada waa annaka fahamdarada waa annaka annakaa jaaliyada ka dhiganay annakaa doorana waa inaynaan dooran duqbalow nin qaraabadiisa mar dambe waa inaynaan dooran haddaa jaaliyadda maraykanka tihiin waa inay iga soo jawaabtaan arrinkan waa inaad hawiya dhown macnihiisa noo soo sheegtaan waa in arrinkan iyada aada ogaataan ujeeddada ka dambaysa waa inaad ogaataan isirnaceybka qalbiga buuxsamay ee uu daacayo duqbalow inay kulligood qabaan kulligood waa qabaan kul masaakay nin hawiya haddii ay wataan niman amxaaraa daaro dhawn maxaa keeni kara daaro dhown ma iska dhiciyo ma iska dhiciyo inta xilliga xataa etoobiya muqdisho ay joogtay xataa daaro dhowr maanaan dhihin waa iska dhicinayni waa nala joogan kuwa daarooda maanaan la dagaalin ayagoo etoobiyaan wada sidaa awgood waa warnimaya waa la kala gubsan yahay gubanimada noocaanuna macno male waa in lasoo jeedaa indhaha la furaa arrinkan laga jawaabaa arrinkan laga jawaabaa waliba soomaalida hawiyaha maraykanka jooga aniga kolley waa la yaabay saacaddan hawiya dhawn taanba ahay jamaal dhawn baaba dhacayba jamaal dhawn waxaas miyaan ku jirayna weligeed xasan dhawn sheekh shariif dhawn cabdishukuur dhawn inta kale kor war waxaasoo kale qalad waaye maxaase kalifay adigaa doortay oo maraykanka jooga adigaa jaaliyad iyo kommunita kala mid noqday waa inaad jaaliyaddaada hawiye ka dhigtaa waxa kugu sarreeya waa inay hawiye noqdaan ilaa soomaalinimo ay ka timaado soomaalinimo hadda ma jirto adi kama jirto soonka oo hawiye waa lagu xaqiray mo soomaaliya kama jirto hawiye waa lagu xaqiray UNDP lacagta ay dhiibayso UNHCR waa loo diiday dhulka hawiyuhu dego waxaa la yidhi garowe kismaayo iyo baydhabaan la geeyo galmudug hirshabelle waa loo diiday dowladdaa saxeexaysa duqbilowgaasoo meeran waay kulligood habar iyo oday waa isku nuuc jaalle hawiya waxaan ka rabaa arrinka badan inaad keentaan arrinkan laga jawaabo xaqiiqda la caddeeyo waxaa loogu diiday lacagta UNHCR ay bixinayso galmudugii hirshabelle in la caddeeyo qof qoortaada goynaya haddaad qoortaada u dhiibatid waa ku dilayaa haddii war xaakim noqdo ari xaq male dulligan taraktarka wada oo tareelka ku daalay waxaan
la hadlaya kuwa tareelada wada inay la xisaabtamaan ninkaas, war la xisaabtama geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.